wadiyaal halkan aan ku suganahay waa magaalada Baydhabo Janaay sida u jeediin waa duni ay nolol kale ka jirto waa hoteelka aan ka deganahay magaalada Baydhabo Janaay ee RB Palace waa meel aan inaba caadi ahayn adaa yaabay hadaan maqli jirtay Baydhabo ka jirtaa waa 5 star hotel turkiga hadaan ka deganahay best garden Baydhabona waxaan ka deganahay RB Palace sheekadeeda caawa waa magaalada Baydhabo iyo RB Plaza qaybta quraan shaah iyo kubishii isaga cabaayay ma fahanteen laakiin hadda qaybtan cajiibka ah aan ku kalkacsanaa saa u jeedin hoteelka waa buildingkan aad iyo aad u qurux badan u jeedaan waa inaba caadi ma ahan ilaa iyo kor waxa u jeedaa RB Plaza aniga waxaan ka deganahay qaybta kor aan ka deganahay ma fahanteen micnaha kalkuco waa dhaafaan ku dhahay turkiga hoteelka wadayaal aniga qaybtaas kor aan ka deganahay ma fahanteen oo macala cirkan ku dhahay cirkaasa kor aan iska arkooyaa maasha allah RB Plaza Baydhabo Janaay meel kale ma aha yurub ma aha america ma aha washington miyaas dhaa meeshan maasha allah waxaan ku suganahay receptionka walaalkay waa kusalaama nabadlima khayru walaalna ma jir maasha allah RB Plaza waaye waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed soomaaliya meeshaasa ujeedin waa receptionka waaye maadaama aan joogno dhulka aan joogno xasan toobo photoshop waa hadaa idhi leed lafta gareen kusoo xasuuso aa ku dhegan walaalkay hoos waa socotaamoo astaanta ayaan arkayaa waan ku siisaqayaa maasha allah RB Plaza ayaan ku siisaqayaa runtii waa meesha aan ka degay magaalada Baydhabo Janaay waa hotel 5 star ah muqdisho xataa wallahi hotel noocan kuma yaal maasha allah waa reer Baydhabo waa ganacsi waa dhaafay kan waa horumar waa dhaafay waaw waxaan u jeedaa waxaan arkayaa dhinacaan waxaan arkayaa RB asalaamu calaykum RB ayaan arkayaa astaantii ayaa ii muuqato mas-uul sare Abwaan Nuruddin sharaf gaara ii tahay abwaankii khaaliga astaantan koonfur galbeed madaxweynihii koonfur galbeed ku arkay boorka ku dhijiseen sidaa sharciga qurux badan u raacdeen waxaan arkayaa RB waa astaanteena RB Palace kusoo dhawow xasan toob magaalada Baydhabo Janaay waan ku faraxsanahay inaad halka kusoo dhawaatid hotelka waa 5 star waa hotel maxay adeena waqti dhow laga furay magaalada Baydhabo Janaay abwaan waa sii socon karnaa runtii qaybtan waxaa loogu talagalay qaybtan waxaa loo dadka hotelka degan qaybtan ayaa loogu talagalay si gaar ah inay ku cunteeyaan dadka degan ku nastaan si fiican dadka hoteelka degan aa qaybtan loogu talagalay maasha allah sidoo kale abwaan waa ila soconaysaa runtii waa duni ay nolol kale ka jirto waa wada caalami marka aan tallaabo yar aan qaado xitaa waxaan dareemayaa farxad aan dareemayaa runtii reer Baydhabo waa fursadii ugu qaalisaneed reer Baydhabo waa fursadii ugu qaalisaneed ee ay helaan RB Plaza sidoo kale anagana aad baa ugu faraxsannahay in xasan toob oo soomaali geyiga soomaali caanka ah si fiican loo yaqaano si fiican oo maxay ahayd youtuberka ugu caansan aan dhihi kara iyo lambar one hadduu kaseen lambar two ka ah laakiin aniga ahaanteeda lambar one aan siiyey muxuu ahaa waan ku faraxsannahay inuu hotelka uu aan ku casuuno oo casuumaadeenan uu aqbalo oo maxay ahayd uu soo dega hotelka maanta aan caawa oo halkan uu ka hooyinaya hotelka hotelkaada waay xasan waa dhabahay macalimu waa kaa qabaa waa dhabahay aad iyo aad u dhabahay insha allah wax badan oo ku farxad inuu arki doonta hadduu la yihaahdo dhammaantiin waa salaamantihiin kamermaanada dadka kula shaqeeya kuwa halkan jooga kuwa muqsi jooga kuwa turka jooga meel walba ay joogaan waxaan leenahay walaalahay gaarsi aan halkan uga mahad celinayaa oo ayagana ah production company oo tv ah oo ayagana arrimaha horumarinta deegaanka iyo dadkaba ka shaqeeya hoteelkan wallahi hotel lamada ma arkay waan sii socon karnaa malayna kore sii fuuleynaa qaybta kore hoteelkii ayaan kor baan sii fuuleynaa Abwaan Nuruddin abwaankii khaaliga ah ayaa maamul sare ka ah waxaad dareemi kartaa dadka bulshada waxgalku u ah markii hool ay wadaan
hooshaas way aflaxaysa aba nurdin runtii waa kaaga baad cilinaya sida igu casuuntay si gaar ah ujeeda qolalka aad bay u farabadan yihiin qolalka ayaa aad iyo aad u farabadan RB Plaza marka aad soo bukun garaysato waxaa wacaysaa lambarka shaashada ka muuqda ayaa wacaysaa waxaa wacaysaa 9911 marka hormuudka dadkaasoo ka baxa hormuud dawadato 9911 aa wacaysaa waligeed ma la sheegay ama dalka joog dalka dadka dibadda jooga waxaa u jeedaa 9911 wax kale ma wacaysid mobile kuu muuqda bisa wacaysaa qol ayaa helaysaa cunto nadiif ah hoolal ma fahamti deegaan oo beero qurux badan oo aad ku raaxaysato goobo aad iyo aad kuu soo jiidato oo maxaa la dhahaa aad yaabi doontid runtii meesha aniga aan tagaayo oo xasan uu tagaayo waa goob noocee ah runtii dad badan oo soomaaliya caawa waxaan filayay inay yaabeen ay la yaabeen ama maantana daawanaya inay la yaabeen muuqaalka quruxda badan ay arkeen ee hotelka runtii innaba caadi ma aheen caadi ma ahayn waxa hor u aragteenna ma aha muqdisho billi noocaan ah oo hotel 5-star kuma yaalo elborka wax yar oo la habeeyey iyo waxaas kulli design marka la dhaho wax ka caalamisan ma jiro RB Palace haddii aad dal joogtid dibad joogtid ee aad soomaaliya soo aadaysid special aad soo aadaysid baydhabo janaay waxaan ku sugnaa magaalada baydhabo janaay hotelka RB Plaza oo ah hotel tayo leh quality leh bildinada hadda arkoosiin ee quruxda badan ayaad ku raaxaysan doontaan 5-star ah qolal wuxuu leeyahay bullet proof ah ma fahamtay wuxuu leeyahay qolal VIP ah wuxuu leeyahay qolal caadi ah keliya faqiir iyo taajir keliya looguma talagalin qofka faqiirka ah wuu dayi karaa qofka taajirka wuu dayi karaa micnaheedu waxa waaye waa fursad qaali ah marka xasuusto marka 5-star ku dhaho ha ordin nala joog waa 5-star waa nala joogaysaa